dowladda kenya ayaa waxa ay soo dhoweysay ballaarinta howlgalka amisom ee soomaaliya faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada muqdisho ee nooga soo diray wariyahayaga maxamed <edit> kaafi ciidamada difaaca ee dalka kenya ayaa soomaaliya sii joogi doona kadib markii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ku dhawaaqeen in muddo hal sanaa loo kordhiyey howlgalka ciidamada amisom ee soomaaliya ay ka wadaan xogeeyaha golaha difaaca ee dalka kenya rejhel omamo ayaa shaacisay in dowlada kenya ay soo dhoweyneyso ballaarinta howlgalka ciidanka amisom ee soomaaliya ay ku joogaan waxay sheegtay arintan inay wax badan ka tarayso xasilinta ammaanka soomaaliya joogitaanka ciidanka difaaca ee dalka kenya ee soomaaliya waa caawin ma ahan keliya la dagaalanka al-shabaab iyo in awoodooda lagu wiiqo ayay tiri haweeneedani u hadashay xukuumada dalka kenya omamo ayaa sidoo kale waxa y shaacisay howlgalka ciidanka kenya ee qaybta kaga yihiin amisom oo ay ku joogaan soomaaliya inay qeyb weyn ka geysanayso xiriir wanaagsan oo dhex mara dowladda gaar ahaan xagga sirdoonka ciidamada kenya ee qaybta ka ah howlgalka amisom ayaa waxay ka howlgalaan deegaano ay kamid yihiin gobollada jubbooyinka maxamed kaafi sheekh abuukar somaali janal muqdisho